sanad kadib muddo kororsigii fashilmay ee baarlamaankii tobnaad ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay mar kale lugaha la gelayso mowjado siyaasadeed oo xildheerayaasha qaarkoodna ay ka cabsi qabaan inay gacan ka hadal isku bedesho bishii Abriil sanadkii 2022-kii bulsho waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood ay ka soo horjeedeen muddo kororsiga loo sameeyay hay'adaha dowladda kuwa kalena ay madaxweynaha ku garab ahaayeen dagaaladaasi waxa ay sababeen dhimashada dad isugu jiray shacab iyo askar barakaca kumanaan ka mid ah shacabka Muqdisho iyo is-aaminaad la'aan soo kala dhex gashay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo oo horaantii bishii May sanadkii 2022-kii hortagay baarlamaankii tobnaad ayaa ku dhawaaqay in laga noqday muddo kordhintii loo sameeyay hay'adaha dowladda waxaana sidaasi ku joogsaday dagaaladii Muqdisho ka socday iyada oo magaalada laga saaray ciidamadii la magac baxay badbaado qaran ee ka soo horjeeday muddo kororsiga hase yeeshee sanad kadib waxaa laga cabsi qabaa in mar kale Muqdisho ay marti geliso dagaalo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo kala taabacsan madaxda sare ee dalka kuwaas oo haatan khilaafka u dhexeeya oo meeshii ugu xumeed gaaray jeneraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wado qorshe uu ku doonayo in 12-ka Abriil uu ugu beddelo 12-ka Oktoobar oo ah maalintii xukunka dalka uu afgambi kula wareegay Maxamed Siyaad Barre 12-ka Abriil waa maalin qaran waa maalinteenni waay anu jeneraal xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay waa maalinteenni waa maalin qaran maalin dadka aanu ka baqamaan waa maalintoodi laakiin dadkan waxay ka hadlayaan qodacda la hoos dhiga oo dadka mudi iyo abeesada fila Soomaaliya ee hoos daadinayso oo ay rabto inay 12-ka Oktoobar ay u beddesho 12-ka Abriil saas waay waxa laga hadlaa umana bedeli karaan una bedeli maayaan mana aqbalayno mana aqbali doono insha allahu tacaala ilaahayna aqbali maayo ilaahayna aqbali maayo dadkan lagu dhaaranaa oo qoryaha sita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garadaan la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan waa dad caqlile waa dad damiirre waa dad wax soo arkay ma aqbalayaan inay ku laayaan Farmaajo garadaha iska bixin wiilashan dadkan layn maayaan saasaan Farmaajo lay wiilashan dadkooda layn maayaan guryahan ayagaa leh waa hooyooyinkood waa walaalahood waa gabdhoodii waa ilmoodii waa hantidoodii xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan garadahana waa kaa qaadayaan waana iska kaa dhacayaan saas ku tashoorta Cabdullaahi Cabdulle Weheliye oo ka mid a odayaasha Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay Muqdisho ka wadaan abaabul xooggan iyo isku beddel lagu sameynayo taliyaasha hoose ee ciidamada si loo carqaladeeyo arrimaha doorashada ee socda waxa uuna shacabka Muqdisho ugu baaqay in arrimahaasi ay u diyaar garoobaan waxaa la leeyahay 12-ka Abriil maalmaha ku xeeran ama ka dambeeyan ama ka soo horeeyeen inay abaabulayaan dhib iyo dhibaato magaalada ka dhacda qofku haddii Ilaahay uusan u cirib karayn uusan wada xalaala ku socon meel xumaa shaydaan ka tusaya waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu meel xun ka tusayo waxaan rabnaa arrintaas soo socota inaan u diyaar garowno adoo hurdaya inay wax kugu dhacaan iyo adoo soo jeeday wax kugu dhacaan waa kala labo waxaa la nabaraa filayday naaqus mooye naxdin malahali waayo waa ogtar kugu soo socdo waxa Farmaajo iyo Fahad abaabulayaan inaan wada ogaano u diyaar garowaan raba ma tegayaan ma sabrayaan waa soo taagan yihiin waxay hadda ku hayaan waa ciidamo ururis iyo ciidamo habeyn ciidamadii hoose saraakiisha hoose dhamaa la kala bedelaya waxaasna waxaan rabaa qaabkii dagaal loogu sameyn lahaa hawshan oo waxaas oo doorashada soo socota u fashilmi lahayd waxaad u jeedaa kii joogay koonfur galbeed inuu xilamanadii meesha ku celinayo si taa meesha ku celi karo waxaasoo dhan inaan ka hortagno u diyaar garowno ayaan u baahanahay Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye CBA Muqdisho